calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka duurnimo calansida media fadlan hadda nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo ahad ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah sheekh shariif sheekh axmed oo ka hadlay hadii ay ka tanaasuleen barnaamijkii ka baaqday isla markaasina hanjabaad culus u soo diray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday sidoo kale dhalinyaro ka soo jeeda Soomaaliland oo barnaamij ka dhiga darjiga daasoon isla markaasina xabad lagu kala eryay kuwaas oo ka soo horjeeda boobka uu ku hayo xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare ee reer Soomaaliland kuwaas oo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo boob xoogan uu ku hayo aan ku horeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ahna gudoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka hadlay dibad baxa ay mucaaradka qorsheeyeen inay ka dhigaan Muqdisho ee mar kale laga baajiyay dibad baxii lagu ballansanaa inuu daljirka dahasoon ka dhaco maalinta sabtida aheyd ayaa qabsoomi waayay kadib markii ay musharaxiinta habeenka sabtiga soo galeysa sheegeen in ballantii looga baxay maadaama ciidamo badan la soo dhoobay wadooyinka magaalada Muqdisho isla markaasina farmaajo uu ka cabsaday in halkaasi afgambi lagu sameeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu sheegay in burburka ay haatan Soomaaliya ka soo kabaneyso ay sababtay ciidamo ay ku milmeen siyaasadda wajiga ay leedahay iyo sida ay u tahay waxuna laga haysto xusuus xun oo laga sheekeyn karo ayaa halkaasi ka dhalatay arintaasi waxay muujinaysaa dooda musharaxiinta ee ah cidda amniga sugeysa iyo arinta ciidanka ciidamada ay noqoto qadiyada xal laga gaaro maadaama madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo si qaldan u adeegsanayo ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Axmed isla markaasina ciidamadii oo idil ayuu adeegsanayaa arrimo siyaasadeed burburkii horena sidaas ayuu ku dhacay isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yiri dalka wuxuu horay ugu burburay ciidanka oo siyaasadda galay wuxuu sheegay in midowga musharaxiinta aysan wali ka tanaasulin dibad baxa isla markaasina ay dhawaan iclaamin doonaan maalinta xigta ee la qaban doono dibad baxa nabadeed sidoo kalena wuxuu carabka ku dhuftay inay dibadbaxa sugi doonaan ammaankiisa ciidamo ayaga daabacsan isla markaasina isku weer ka qaban doona dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin inuu dhaco dibadbax aysan mas-uuliyadda amniga iyagu ku xirnayn walaa cadad weynaha ku nool Muqdisho ayaa sare u sii kacaya kadib markii ay dib u soo laabatay aragtida kala duwanaantii dibadbaxa iyo xaaladda guud ee magaalada Muqdisho waxaana laga cabsi qabaa inay dhacaan waxyaabo hore loogu digay dhinaca kale dhalinyaro reer Soomaaliland ahay oo si adag uga hor yimid qorshaha farmaajo isla markaasina isku soo bax yar oo gaaban ka dhiga daljirka daasoon kadibna halkaasi xabad lagu kala eryay dhalinyaro ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland ayaa loo diiday inay banaanbax ku dhigaan fagaaraha daljirka daasoon ee magaalada Muqdisho sida ay warbaahinta u sheegeen dhalinyaradani oo tira ahaan gaaraysa 5 qof ayaa si adag ula hadlay madaxweynaha waqtigiisu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagoo ugu digay in dalka uu ku celiyay nidaamkii uu ku burburay 30 sano ka hor waxaan saaka u jarmaadnay daljirka daasoon si dareenkeena dastuuriga ahi aan u cabirno laakiin ciidamadii ku sugnaa goobtaasi waxaan kala kulannay bahdil iyo handadaad waxayna nagu garaaceen liif waxay nagu aflagaadeen inaan dareenkeena aanu cabiri karin waxaan leenahay farmaajo annagoo ka soo jeedna Soomaaliland maanta ciidamadan waxay nagu garaacayaan madaxtooyada horteeda ayuu yiri mid ka mid ah dhalinyaradaas waxyaabaha ugu badan ee dooda dhalinyaradani ay ku saleysan tahay waa hubanti la'aanta ka soo wajahday hannaanka doorashada ee kuraasta siyaasadeed ee Soomaaliland waxayna ku goodiyeen in aysan jirin cid go'aan uga gaari karta masiirkooda kuraasta Soomaaliland muwaadiniin ayaa leh go'aanna ayaga ka gaaraya madaxweyne wali waan ku ixtiraameynaa ma doonayno in dalku qalalaase galo fadlan dalka doorasho la isla ogol yahay ka qabo waxaadna ogaataa in kuraasta Soomaaliland uusan qof boobayaa go'aan ka gaari karin ayuu yiri mid ka mid ah dhalinyarada halkaasi ka hadashay wuxuu intaasi ku sii daray shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayaan in filo Soomaaliya aad sharci darrada ku sii joogto waqtigaagii waa dhammaaday fadlan ka soo bax madaxtooyada ma aqbalayno waxa aad dalka ku waddo haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliland lama bililiqaysan karo kuraasteena iyo matalaadda aan xaqa u leenahay wiilkaas geesiga ahi ayaa farin u diray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ilaa iminka filo Soomaaliya ku dhuumaalaysanaya xataa wasaaradda caafimaadka aanan tagi karin sidoo kale dhalinyarada ayaa xubnaha ku matala dowladda federaalka oo ay ka xuseen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed waxay u sheegeen inay ogaadaan inay dad matalaan oo aan cidla laga keenin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya farmaajo xal miyuu rabaa mise xog ayuu doonayaa inuu dalka ku qabsado
جهوريير حوغن ايا كتاغن ارمها دورشوين كدالك وحانا قوس لغا استاغي ان دولة دحل غارسين تا اي حال اوهشو دودها اسديدن قيل دان تا سياسيين تا اوغوه ريان مدحوين ياشي هور اي دالك ايا دابولك كرروغي ان دالك اوغا عنقالي هقامي ما عنقق اح لحن دقن كالي تاليس اسلاماركاسين دون ايا ان حلك سيس شرع درا اهي اوكو سي هايستو دود سياسيين تا او مرار بدن شعب كان حقيق او قادن ايا درات مر قرى الارقا قحي مركي عيدا محوقن لغو سودادية مقدشة سي لغو هرتاقو بنام بحين نبادئد او هوري اي افصاحد دولة فدرالك سوماليا اسلامر كاسين دور مر لباجي حسا احاتي دور كي مر اي لباجي عيدا ما اد افر بدن حال كاسي كنتي هادل سياسة دي سنايوكو هادلي وزير كامنيغا سوماليا مستر حندوبي اساقو كو معنية عيدا مدى kuwa suga ya amniga bannaan baxa hadal kaasi ayya mid xaqiq da kafug ah. Somalia waxa ay wajihi doonta wa ya uladeet shaki kumajiro in iida madaxo gadalka Somalia da ay kabbexen xay daabki dowlad nimada waxayna sigaar ay ulasafteen hugaamiya wakti gisi namaaday o ma'angag ah o an wax ihtiraamu haynin sharuq da dalka o ugu horreiso dastoor ki lagu daariyay o kutubka gacanta usaaray. Islamar kaasin egbi ahan boku tuntay, hugaamiya farmaajo iya iida madisa aya uso ban baxay inay dalka xoku mokooniyan iya do wali datka Somaliyeetka sokaban daa wii mahadada aha u dalka u geistay Mohamed Siyad barre o qaraabad nawla aha Mohamed Abdillahi farmaajo o hadda Somaliya dabku si shidaya. Islamar kaasin a sir rasmiya aya loo shegay ino kusodo wadadi adeer kis allahun nahariste Siyad barre. Sikastabaha ahate ma'angag nimada iya tenasulla anta iya shar'i darrada o fila Somalia ku joogo farmajo aya siyasiyin ta Somalia ed mu'aradi iya muhafid ba waxeku ma'nayen in dalka o buhul kuridayo. La daqaqa xamar kasoqoda iya iida mada sida afduubka ahi o ku haistu islamar kasin oqof kasta u adeksan ayo xata gabar Somalia ed o bor soqada ta o iidan ku dalbanayo. Ma'na heeda waxay tahay in waddadi adeer kiso ku socdo si kastaba ha ahaatee shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho ayaa loogu fadhiyaa inay xurriyadooda u doodaan isla markaasina ay ka hortagaan dalka inuu dagaal sokeeyo ku laabto dhinaca kale dadka caabuqa 19 ugu geeriyooda Soomaaliya oo aad u soo badanaya dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 48 saac ee la soo dhaafay ay diiwaan gelisay 191 kiis oo cusub oo ah dad laga helay cudurka caabuqa 19 warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in dadkaasi ay kala joogan gobolka Banaadir iyo Soomaaliland gobolka Banaadir waxaa laga helay 404 ruux Soomaaliland 31 ruux Jubbaland 16 qofood wasaaradda caafimaadka waxay sidoo kale sheegtay in 20 qof ay cudurka caabuqa 19 ugu geeriyoodeen Soomaaliya 48 saac ee la soo dhaafay taasi oo tirada guud ee geerida ka dhigaysa 294 qof dhanka kale waxay wasaaraddu sheegtay in xanuunka ay ka bogsadeen 31 qof taas oo tirada guud ee dadka bogsaday ka dhigaysa 3932 ruux Soomaaliya ayaa tirada guud ee xaaladda caabuqa 19 ee ay ilaa hadda diiwaan gelisay ku sheegtay 8041 qof oo u haleelay cudurka caabuqa 19 si kastaba ha ahaatee dowladan markasta ku marmarsiyoonaysa in aan la banaanbixi karin maadaama cudurka caabuqa 19 uu jiro ayaa xafiisyadooda iyo meelahooda qaar si caadi ah laysku dhex fadhiyaa laysu gacan salaamayaa hab laysu siinayaa shaah la wada cabayaa laysku neefsanayaa shaqaalihii dowladdii iyo madaxdii dowladdii hadii ay dhaqan gali waayeen shacab oo xamaalata ah miyaa dhaqan gelin kara dhinaca kale golaha wasiirada oo shir degdeg ah ka yeeshay xaaladda abaaraha Soomaaliya golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir degdeg ah ka yeeshay xaaladda abaaraha iyo sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaraha iyo biyo yarida soo food saartay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa kulanka shir gudoomiye waxaana warbixino la xiriira abaaraha dalka ku soo kordhay looga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada kulanka ayaa intiisa badan waxaa lagu lafa guray sida ugu dhaqsiyaha badan ee gurmadka lagu gaarsiin karo deegaanada gobolada dalka oo ay abaartu ka jirto xilligaani deegaanka tirsan gobolka Gado ayaa ugu weyn meelaha ay abaarta ka jirto iyadoo ay xukuumadda Soomaaliya la filayo inay dhawaan gaarsiiso gurmad kala duwan degdeg ahi si dadka Soomaaliyeed loo badbaadiyo dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid